maalin ka arbacada sida muuqata maalin ka sabtida beddeshay laakiin ummadda soomaaliyeed shan maalmood baa laga lumiyey wax macnaha ay ku fadhida ma jirto dii magaca qaranka la ilaalinayo in maalinka sabtidu ay u ekaato maalinka arbacada ee soo socota inay u ekaato maalinka sabtida macno ma samaynaysa maalmahan dhexoo ku jira waa un waqti soomaali ka lumay madaxweyne into u faraqaaday hawshaan oo u gacan qaaday oo saddex isbuuc ku dhawaad ka aamusnaa markuu u gacan qaaday hadday sideedii kusoo gabagabowdana mas-uuliyadda dalkan cidda haysa calaamad su-aal baa la saaraya calaamad su-aal weyn ayaa fuulaysa mas-uuliyad xooggan oo ka duwan tii sabtida ayaa hadda jirta oo saaran madaxtooyada ku dhacaysa marka dhalanteed iyo hoosaasis iyo maaragtay cagwareejin iyo waqti gadasho waxaasi wax dadka soomaaliyeedna anfici karaan xildhibaanada qarankuna ay yeeli karaan maahan marka waxaan leenahay still tensionku meeshii buu taagan yahay laakiin wax yaro faraja leelo ummaddu ay ku faraxdo waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynnahay in arrintaas xayndaabka sharciga lagu soo celiyo ma dalbanayno wax sharciga ka baxsan xayndaabka sharciga iyo dastuurka iyo xerosaadka u yaala baarlamaanka in lagu soo cesho xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay ku sime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tascidinayaan waxay dabka kusii shidayaan xaaladii taagnayd ma arkayna marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshan horboodayay iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato fariintii maanta uu soo diray warqadduu soo saaray xogaayaha guud inuu xilka ka qaadayna wuxuu leeyahay iyo awooduu leeyahay midna maahan fawdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas uu ku hoos jiraa qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray sabtiina uu weli jiro in xildhibaanada taageersan badbaadada baarlamaanku ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo lagu dhaqmo xeroosaadka u yaalla golaha shacabka si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaalla ama wixii arrimo dastuuri ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu waxaa kalaan rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fawdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda sida in inta koox yar oo tiro yari intay baarlamaanka gasho dad aan baarlamaanka ka tirsanaynna ay kasoo qayb galaan gacantaag la yidhaha waxbaa lagu bedelaya fawdadaa waanu ka digaynaa in mar labaad mar holaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay waxaanu ka digaynaa in ay arrintaasi mar labaad soo noqoto waxaan u maqaadaa in la iclaamiyey arbacada in shir la qabto shirkaasi waa qeyral sharci waanu ka digaynaa in hore loo sii wado arrimihiisa waxaa kaloon rabnaa inaan halkan uga jeedno baaq xildhibaanada qaranka oo ay ku jiraan kuwii mooshinka keenay baaqaasi wuxuu daaran yahay in dhammaanteen dadka danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto in la ixtiraamo dastuurka goldoloolooyin badan buu leeyahay dastuurku laakiin sidaa uu hadda yahay haddaynaan ku ixtiraamin hadda goor dhowna ku ixtiraami mayno ka aynu qornaa sida uu yahay wax kasta oo laga sheegayo dastuurku sidaa uu yahay in loo ixtiraamo inta laga gaadhayo waqti aynu ka bedelno oo aynu qorno dastuur ka fiican kan hadda sida uu u qoran yahay marka taana waxaan u direynaa xildhibaanada gebi ahaantoodba waxaanaanu rabnaa inaan xildhibaanada ugu baaqno in wixii farqiya ee dhexdeenna soo galay dadku isku aragti noqon maayo aragtiyo badan baa lagu kala duwanaanayaa innagaa ku kala duwanaanaynaa sida dalka loo maamulayo annaga iyo xukuumaddaa ku kala duwanaanaynaa waxaanu rabnaa in baarlamaan la shaqeeya xukuumadda uu ka jiro dalka oo aanu ka fogaanay inuu baarlamaanku isu bedelo mid u shaqeeya xukuumadda